انتهت وإلى ما تي هذا فلك حنق يستيا وحش نمد أنا ويسوقين إفكنا ويكو عذابين آخرنا ويكذب بيسا سياسيين تي يحل دي معنا دي انت ما وحن لنا السود وهذا وحن كلو يجنا السود وينينا ان شالي يدا لبض حسب سيدف نوجا يميسان كلا نوجو يمي ان نجا اتشيبي ان نجا لصو قيم قلي ان وحن هل كان ان ير ام بانك الشيء يا هرت مرك وجو الرئيس هرامد وحن دون يا ان تعسي جارسينو ان والدك ولا الله دي ان قرابدي iyoh hisbiyadii in ay ka dhinteen ee laga dilay dhimashada way kala jirtaaye sida xuna waxashnimada loo dilay arruurtii yaryarayd ee maanta aynu ku weynay mudaharaadkii yaraaya salmiga haya basiidka aha ayaan waxaan leenahay waalidkii waxaan gaarsiinaynaa annaga oo ah jaaliyadii reer UK inaanu gaarsiinayno tacsida laga qaybsanay murugada een aynu ka digayno mar labaad inaanay nagu soo noqon raggii dilay ee falka xun geystay waxashnimada ana way soogiin ifkana way ku cadaabeen aakharna way ka dambaysaa waxaan doonaynaa inaanay mar dambe dhicino caruurahaena yaryar aan sida basiidka ku dilayno ama ku dhaawacayno dhaawici baa jiifa kuwii jeelasha jooga in marka arinta aad iyo aad booliska iyo militariga ciidanka waddanka dhameeyay amnigeena ilaaliyana maaha inay ina laayaan oo ubadka inaga laayaan taa horta halkaasaan ka leenahay anigoo sii badinayna hadalka waxaan kaloo halkan anagoo dhammaanta iyo garabkii haweenka ee xisbiga wadani aanu doonaynaa inaanu ka dhigjirno arrinka xisbiyadu qaateen labada xisbi mucaaradka ah ee ah inaanay ka dambaynin 13 Noofambar mowqifkeennuna mid yahay aynu ku wada taagannahay kuna ajiibayno kuna garab taagannahay dhammaantayo annaga oo isku duuban oo xisbiyadii mucaaradka ah waxaanu leenahay intahat way dhammaatay hadalkuna wuxuu ku taagan yahay horta waqtiga aynu gaadhno inta kale waddanka inoo ammaankiisa inoo haya waxay tala joogtaase laakiin maalintii 13 gaadho